بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي وأصدقائي في الله. قصد هذا مقال عصب إن شاء الله. مقال كان إن شاء الله تعالى وحان ذي كوكسو قد بنا يا ريوين شنعة هذاك الريوتيد سادقات أملايني سيد معهن إيوازي كوناكسن إن شاء الله. وحلقة يبا إنا أملايني نو ريوين كقاركود مركة آن ريوكو أرقنو إني شريهين، لكن أقاد إن شاء الله وخير وين إيه بشارة من الله سبحانه وتعالى إنه قصعتا. مقال كان أيادي سوتبين يا مركو كوات صاحب بذيدة ولا لايقا قالقا هاي قصر لي النبي جينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صلي على محمد وعلى آل محمد. فلنبدأ على بركة الله. بسم الله. وحجر ريوين مركا آد أركتد آد أملين سيد إنا يهين كوحن وعبس بضان وولول بضان وكوغلايو، لكن هدنا أيهين كو مركا سي خير إيو بشاركو حمارسا إن شاء الله. Riyada koowaad haddii aad aragtid oohin adiga oo barooranaya ama ooynaya darii ku aragtid, la taqlaq, ha cabsanin. Riyadaasi waa bishaaro khayr ayay kugu bishaaraynaysaa. Waxay kugu bishaaraynaysaa isbeddel wanaagsan. Waxay kugu bishaaraynaysaa insha Allahu tacaala khayr iyo markaasi wasci iyo in Allah subxaanahu watacaala humumta iyo murugada uu kaa saarayo. Dhibaatada iyo mushkilada ku haysayna halkaasi kugu daynayso. Marka riyadaas waa riyo wanaagsan insha Allah ee cabsi yaysan ku galin. Riyada labaad ee badanaa saaxiib badan soo weydiiyaan waa khiyaanada zawjiga ama familka oo ay markaasi khiyaano ka dhexdhexayso. Tusaale ahaan, haweeneyda haddii ay riyo ku aragto oo zawjkeeda haweeney kale guursaday ama haweeney kale jimeecaya iyo waxyaabo la mid ahi, khiyaanada zawjka iyo zawjadiisa, khiyaanada riyada lagu arkayo, riyadaas waa riyo wanaagsan. Waxay tusinaysaa in ay aad u jeceshahay ninkeeda ama uu ninkeeda aad u jecel yahay, maxabbad weyn ay ka dhexayso. Marka riyadu waa riyo fiican ee cabsi iyo walwal iyo markaasi arrin kale ha u qaadan ee gabar yahay ama maamaday, ha u qaadan zawjkaaga inuu ku neceb yahay ama oo markaasi uu khiyaano kugu wado. Ee riyadu waa bishaaro, waxay ku tusinaysaa in qalbigiisu aad u kula jiro insha Allah. Midda saddexaad, tacsiida. Tacsiida dadka Soomaalidu way wada yaqaanaan oo waxa ay yihiin waa riyada kaliya oo ay wada yaqaanaan. Waana riyo markaasi cagsi ah oo waxa ay ka hadlayso wax ka duwan ayay kugu bishaaraynaysaa. Sidaan wada ognahay, tacsiyada haddaa riyo ku aragtid waxay tilmaamaysaa cursi ama aroos ama xaflad farxadeed ayay markaasi kugu bishaaraynaysaa. Waa dhanka khayrka markaan ka fiirinayno. Xafladaasi arooska ama cursiga ee aad markaasi aan dhaho tacsiidaasi aad riyo ku arkaysid, haddii aad tahay qofka tacsiida looga wacay, waxaad ka mid noqonaysaa qof xafladaasi arooska laga wici doono. Haddii aad tahay qofka tacsiida dhiganayeyna, waxaad noqonaysaa qof markaasi aruuska dhigan doono insha Allah. Marka tacsiidu waa sidaasi insha Allah, khayrkaas bay ka hadlaysaa. Riyada afaraad waa riyo iyadana walwalkeeda wadata oo dad badan laga yaaba inay ka naxaan. Waa haddii aad aragtid qof xanuunsan oo dhintay, qof xanuunsan oo dhintay haddaa riyo ku aragtid, walaalkayga qaaliga ahow, riyadaas ha ka baqin, waa riyo wanaagsan. Waxa ay tilmaamaysaa insha Allah caafimaad, ayay tilmaamaysaa shifaa, ayay tilmaamaysaa, waxay u tilmaamaysaa cimri dheeri insha Allah. Cimri dheeri ayay kugu bishaaraynaysaa qofka xanuunsanow insha Allahu tacaala. Marka riyadaasi walwal malahan. Tan ugu dambaysa, dilka ama qof adiga oo qof ku dilaaya, qof xariga kugu ceejiyo, qof ha ku dilo, ha ku garaaco, riyadaas waa riyo wanaagsan. Riyadaas waxay ku tilmaamaysaa shaqsigaas haddii aad taqaanid waa shaqsi aad ku jecel, waa shaqsi aad ku qiimeynaya, waa shaqsi aad qalbigiisa ugu weyn tahay. Bishaarta laakiin waxa ah in qofka ku dilaaya uu wejigaada weji uu kaaga hor yimaada oo wejigaada ka yimaada haddii uu dhabarkaaga ka yimaado. Riyadaasi waa riyo xun, markaasi khaa'in ayuu noqonayaa, cadowgaada ayuu noqonayaa. Laakiin qofka wejigaada markuu kugu yimaado, ha ku dilo, ha ku ceejiyo, tooriya kugu dhufto, wax kasta maxabad, wax walbo ay tahay, riyadaas waxay ku tilmaamaysaa shaqsigaasi inuu aad ku jecel yahay insha Allah. Shantaasi riyo ayaan ugu talagalay asxaabta qaaliga ahay inaan idinla wadaago oo aan caawa fariintan aan idinkugu soo gudbiyo insha Allah, si aad uga faa'iidaysataan oo ay xal u noqoto su'aalo fara badan oo aad qabtaan. Habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay khiyaarta qaaliga ahay. Muuqaalkan qaybta hoose ku xiran insha Allah, isagana fariin kale oo muhiim ayuu xambaarsan yahay. Haddii kan aad daawatay midka commentiga ugu horeeya, asigana daawo insha Allah. Habeen wanaagsan.